بسم الله الرحمن الرحيم رمضان كريم داودي المركز دو جوجتان كسو دوادا برامجكين خير غاها اي بشا بركيسان اي رمضان او اي ستار فوديشن ايو تدول على محسنين اسكا كاشدين قيبين تا راشين كا داد كا رمضان تا اوباحاني لغارسيو دايرتا وحا راشين كان حدا اسكا كاشدين انسو غارسيني وانتا داد كانا dad walaalo ku dhaqan magaalada siyaata ee dalka Mareykanka iyo telefishanka Star. Waa faado jawaab waxaan salaamay deeqda inta la soo gaarsay Ilaahay dunkiisa intay halkii ka soo saareen wax ka badan Ilaahay ha siiyo akhara Ilaahay jannada horaabiyo ifkana Ilaahay adduunyo nimca ha siiyo waan u mahadcelinayna waan ku way ku mahadsan yihiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan leenahay jisaalakum khair. intina ka soo shaqaysay inta soo dhiibatay ilaa miisaanka xasanadka uu saaro jannada firdowsi waxay jecel yihiin oo aan ugu duceyno. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Dadka soo balaalaha muslimka ay soo bixiyay ilaahay miisaanka xasanadka uu saaro inta ka soo shaqaysay iyo kulli jannada ilaahay haydin wada geeyo oo aan idin ka gudoonay. Deeqda aan ka gudoonay halka ay ka soo saareen ilaahay waxsan ha u galiyo. Aan ka gudoonay.